بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سمر يدمير التوبتان بإله سبحانه وتعالى يدكوان ما يلو عدي لبنبك الله كقاضو عدي دن لله وفي انت بهان الله تقول انت بكت الله بكسي انت لمتى الله نحرستو والدين تين الله نحرستو عنير الله نغضب نحرستو دالك دينتا دتك يا دولد نمدى بإله سبحانه وتعالى هنوبد بادي وحن كار لي صدح قضب قضب كوال وحن وهم بليني يا إن مدحوين عبد العزيز لفتا قرين إن سند جوردي سي أود بالدقي إن يا دتك دقا كونفور قلبيد أوردن وأنا وهم بليني يو إني مقرأي سا حاسلوني يا نبات كوسو قارين انتا سوصانو إن وحن أوريتيني يا انتو كالي يا كبضن بإني كوسي تيران أمني يا أماني هرمر waxaa ugu baaqaya bulshada halka degta inay nabad iyo xasiloonida ilaashadaan madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo inta ku dhimanna waxaan kaaga rajaynayaa inaad ku dhameysato xasilooni iyo deganaan een waxaan kalo kugu baaqaya shacabkaaga la sheekeyso dadka dhexgal dhexmar wareeyso wixii ay shacabku dhibsanayaan ka ilaali waxay u baahan yihiin oo ka maqan la raadi intii karaanka ah een mucaaradkaaga mucaaradku waa laba qaybood وقيم تبانيسا وحاي تبانيسا إيا تباشدو ذا كجواب قيمنا وقيم سياسيقا عريسان وكرسيقا أبوكا كواسي حال مالي كرسي هل كرسي وي كرسيقين وقف با كفر ديا إيقا كا مو إيا إيقا دروك مالي therefore إيقا حال مالي وحالي هاي قسكا إيو أبابلك إيو بوقا كونفورق البيت كدنكا وآت كود دايبان تيهين إسكاد دايا حلقي نسوغا نسيبكا دي عرف إدينكا لكرسيقا وات كفر يسان دونتان إلهي باب بحية ملكي مركا نكاسو إلهي السيئي أدائي ها كلا فريسانين كرسيغا قد يداس انتا سانوار دادك شعب كانو حالي أتكيستا أمنيين إيا نبدين يان ليس كاكين هوركينين قب يالدو واحكليو سنستيبكو الله استعمالو ريه برا داعم هاي وحا هادقي سنين خاصة اللي يراد وركا هادقي سنين قدب كلابات وحان عمبارين يا سيم مقلن وقهر ماريا ترحيل كي جمال عثمان لغا ترحيل مقدشو قد يداسي وفو الحمو labad dhinac bay ka khaldan tahay dhinaca koowaad hada qof muwaadin dalkiisa laga ma tarxiili karo waxay ka dhacdaa gobolada Soomaaliland waxay ka dhacdaa Jubaland waxay ka dhacdaa Puntland een haddana Muqdisho ka dhacday waa qof Soomaaliya lama tarxiili karo xagee loo tarxiilaya qofku waa Soomaali waa muwaadin laga ma tarxiili karo dhalashada uu qaatay oo Ingiriiska uu ka qaatay waxa ka horaysatii uu u dhashay oo ahayd Soomaalinimada laga ma qaadi karo kagamara awood badnaan karo hadii ay ugu ka dambeeyeen in la tarxiilo khald weeyo kagama awood badnaan karaan lama tarxiili karo waa qodobka koowaad qof Soomaali lama tarxiili karo waa marka labaad hadii dambi ninka loo haysto oo uu dambiile yahay oo dambi ka galay dawladda Soomaaliyeed oo uu faafiyay propaganda iyo xayeysiis al-shabaab u leeyahay isla markaasna uu jiray directive-kii madaxweynuhu kaga dooday isagoo Mareykanka jooga wareysiga Mark Lamont uu siiyay uu kaga dooday in qof markii la weydiiyey wariyihii xirnaa oo maxuu ninku uu doodi jiray wariyayaasha afayanka uu ahaa oo xirnaa maxuu xirayaa la yiri uu yiri wuxuu ku xadgudbay directive buu ku xadgudbay amar ay dawladdu bixisay haduu ninkaanu xadgudubkii oo kala galay hadda waxa idin laga oofiyo oo laga guto waxaan idin sheegayaa bilmunaasaba waxa jiray video aan ka sameeyay Jamaal Cusmaan iyo Channel 4 oo ay xayeysiis ugu sameynayaan aan ku eedeeyay in xayeysiis u sameynayaan Al-Shabaab videogeygi waxa YouTube-ka wuxuu ila soo xiriiray maalin dhaweyd laba usbuuc ka hor oo via email ii soo diray videogaagu wuxuu xadgudub ku yahay xagga da'da oo caruurta munaasab uma ahayn inay dhageystaan mana aadan sheegin oo age restriction ma aadan ku darin ee videogeygu waa siyaasad wuxuu ka hadlayaa Jamaal Cusmaan oo propaganda u sameynaya Al-Shabaab iyo Channel 4 u faafinaya intaas ku hadlaya waxaan ku yiri cidda idii tarjuntay baa been idiin sheegtay weli ima soo jawaabin laakiin video waa qabsanaynaa bay igu yiraahdeen marka waxaan ku yiri ama iyagaad la socotaan oo isku mid baa tihiin oo Al-Shabaabka ragga wataa tihiin and therefore channel kaygo dhanta inaa xirtaan bay noqonaysaa sababta waxa ku jira dhan waa siyaasad same level ah and daana kuma xirna cid kasta dhageysan karta waa daa xuseena ka hadli maayo cidda idin tarjuntayna way khaldan tahay haday adii la idin tarjumo tarjumaad khaldan la idin siiyay tarjumaad kale raadsada
وانا اذا كنت challenge جريني يا فيديو اذا كنت عويني يا بانكوير مركا قضية مركا ما يلبدن هون دولة مبريشر بالصارو لير سو سي داية عيبا يا حي أرين تاسي فدي حد دولة نمادي دولة نمادي كنا عدي بيا حي فدي حد صومالي نمادي لقاق قلي بيا حي قف بيا حي ما هل أخباري كرو وحيابها أي سميان صومالي دو وميلاها لسكا ترحيلي ولا ترحيلي هبال بالغا ترحيلي ميلا بلا واحد أخان حمو قفك صومالي قاعد دال كوليه لقا ما ترحيلي كرو هدو دمبي قلي والقوه فينيه meel kasto Soomaaliya ka mid ah lagu maxkamadeyn karo qofka Soomaaliga hadii uu dambi galay ee cadaalad baan loo baahiyay in dadka lagu la dhaqmo qodobka intaasan ka horanay qodobka saddexaad qadiyada Soomaaliland iyo ficilkii jigjiga ka dhacay iyo hadalkii Mustafa Akhtar ee uu ka yiri shirki ka dhacay jigjiga baan kalmad ka horanay Soomaaliland dadka dega oo siyaasiinta ah waxay ku doodayaan waa go'ayna waagar هذا هو عيسان سببت وحوهي وانا لأبيوس قريي وانا لو حوق شاكتي والدولة نمانا لكو عدادي وانا لو الدولة دي قبيل كلانا نقص الدولة يوك دولة دي قبيل بكاليان كالي قود ما هين جبهات دي SNM وحا اللامي ده هايو كوهر ايام اسكو مرأي هين جبهات دي SSDF وحا ترتي جبهات دي USC وحا ترتي جبهات SBM ليرا جبهات لها صدو وحكا عبانيين قبيل كودا reer xayagaan u hadlayna qabiilka waa lagu aqoonsada laakiin reer xayagaan u hadlayna dib baan la ku haya waa suurtagal waana dhici karta inay dareemayeen si gaar ah in loo beegsado waxa leenahay waa ka xumaan arintaas in gaar la idin beegsado waa ka xumaan waa Soomaali qof Soomaali oo nool oo Soomaalinimo ku jirta aqbali karana maaha waxa la mid ah iyadaas inaad idinkii ficilkii aad in laysu dowladeeyo aha oo aad ka eed sheeganeysaan aad ku haysaan gobolka awdal sool sanaag iyo ayn saddexdaas gobol ma rabaan inay go'aan Soomaaliya rabaan inay ka tirsanaadaan siyaasadii marka aad ku lamaaniseen oo ahayd inaan go'naan rabnaa oo sidoo kale ay saan waxay jiri jirtay waxa la yiraahdo Somali British magaran British Somaliland iyo Italian Somaliland waxa la yiraahdo kala jiri jiray marka British Somaliland baan go'sanayna hada khasab ma xoogna ma hadaa adigu ka cabanaysaa in xoog lagu haysto adiguna cid kale xoog kuma haysan kartid taas waa qodob qodob kale baad niman odayaal oo qaar ah oo matalaya beesha dulbahantay ayaa waxay ku shireen jigjiga xaq bay u leeyahay ku shiraan meeshay doonaan xamar bay ku shiri kareen gaarisay ku shiri kareen garow way ku shiri kareen xaq bay u leeyahay xamar bay ku shiri kareen meeshay doonaan ku shiraan islaam markaasna ay ka soo jeediyaan baaq ay rabaan iyo xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan oo arrimaha iyaga qusay ay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin waxaan hadaba rabaa inaan Mustafa Dareen siiyo waan dhageystay hadalkaagii ficilkii idin dhexmaray adii odayaashana waan helay xogtiisi waa ku soo wacay si aan darafkaaga aan u helo xogtaada mana helin igama aadan qaban taleefanka farriinta ku soo direenay igama soo jawaabin jigjiga degaankaas reeraha dega uma diidana inay lubahanta ku shiraan degaankaas jid waaqiyaa masuul iyo gari ay degaan aadna kama ay gelin dambina kama gelin xaq bay ugu leeyeen inay ku shiraan waa qodob dawladnimada Itoobiya oo aad sheegtay cuskatay ama dawladda Soomaalida dawlad degaanka Soomaalidana eed kama ay gelin dambina kama gelin oo iyadana violation maadaama aysan ku suubin xaq uma aadan lahayn inaad arinta ku kula dirigtin waa qodobka saddexaad ee waxay ku shiri karaan qabidaar bay ku shiri karaan cilmiye magan bay dhixtay karaan dhagax buur bay ku shiri karaan iyo awaare oo Cali iyo Haaruun bay dhixtay karaan har geele intay tagaan culiyaha dhixdooda ka gudbisan karaan baaqooda talamoga iyo golay bay tagi karaan gaaris bay tagi karaan oo reerkooda oo dhami ay degan yihiin nimanka wixii lagu galay baan rabaa marka dhalinyarada inaan dareen siiyo dhulbahante iyo sool sababta loo qabsaday oo TPLF u qabsatay baan rabaa inaan dadka dareen siiyo Mustafana waxaan xasuusinayaa ma TPLF tibu wali afkaarteedii aaminsan yahay I know inaan Muuse Xididiin Mustafa qad kharaabatiin oo sidiga uu yahay laakiin dowladnimada iyo qarannimada iyo magaraynsa xornimada qofka binaadanka ahi xididnimo iyo qabiil iyo afaare midna ma galo magaraynsa
نمنك اللي يراهدو وحا لغو بيكسر الله سعانو لما قد يضوط با لغو بيكسر وذا دل أوران جري اتحاد وكدا قالمي جري مقراني سهلو يئيو قرري جقودي ايري داس إثوبيا كدا قالمي جري باسر لي كلها وغو قلي وحا كانو لغو قلي إنك سوصل ليك مركي وبابا أي كدب أي تاي مركة لغبصاني قرب كلاوات وهو أها أو أنا لف وحمرنا لغو لين جري هرجيسة يجرو وانا انطلق بقبطو يجو حيرين لبي بجري باكو قبضة تي بي ألف بعنا قبصتي يجي أنا أودي بتي نمان كان ليرا سوماليلان أو مامور كها ما هين قد يطلعوا قطنا هين يدات كشعب كاو ماشة دجا إيو أهلنا أي ربان ورهاليكيين إلى أي حد رئيس رهاليكا هين كل بانتي إيو ورسنجل حق ليوليهين سيدا أي حق قوليهين إساقين أي قوان بيجون حق قوليهين يجون هنا قوان سيدا أي مشارتين هي دتك دجا حق قوي عشان مع مملكة بلاد هران بيجون حق قوليهين مع مملكة بلاد هران سيدا أي قل مدوك يهر شبل يجبلان يكونفرق البيت وهران مع مملكة بلاديو بيجون حق قوليهين هنا يجون مع مملكة بلاد هران sidoo kale reer aw dal baa iyaguna xaq u leh qofkii aan rabin inuu Soomaalinimada ka baxo oo raba inuu dawladda federaalka hoos joogo xaq buu leeyahay maamul goboleed inay dhistaan iyagu ay leeyeen ayahooda iyo danahoodana ay kaga tashadaan illa khasbana ma haday reer Hargeysa ka cabanayaan waana la cadaadiyay iyaguna inay hadda dadka cadaadiyaan ma Mustafa wuxuu ku eebaysan yahay kalmada uu yiri oo odayaasha uu ka daba yiri intuu yiri waliba beeniye markay beeniyeen hadana uu ka daba hadlay oo meed garaac ah Mustafa waxa ku eebaysan yahay ambaarna way wax la aqbali karana ma dadku waa shiraa qabaailku waa shiraa darahoodayna ka shiraa haday dantoodi ka shireen oo ay ka hadlayaan sool iyo sanaag iyo ayn baanu ayada ka talineyna haday wax ka qosaya ma jiraan waxaan taageero ahayn oo ay kugu leeyihiin lama arko inaad mucaaradana ma ahayn inaad weerartana ma ahayn arintaasi mug leh baanu ambaaraynaya madaxweynuhuna waa ku dhiiqday خنتينا عيب وهي فضيحات داد كاسو وصومالي صومالي نماذينا ايذين إلا دراويش صومالي بايا هاي هادر نولي صومالي بايا ميسين مانا هاين إن لغو دباتيه واحدين وحلقو سيو وحلقو طرعو لغو طبان تابيه اما هاين لغو دباتيه عرين تاس مركاسي مقلي بان مصطفى مدحويني وغسور جيدنا وانا وحانا خنتي كوكولاتا ليها arinta ina dib uga faagatid waxaan ceebahayno kaaga imaanaya ma jiraan jigjiga xaq bay u leeyahay ka baaq ka jeediyana leeyeen waxaan xoreysanayna gobolada yada hadii uu rabo muuse inuu xoog nagu haysto waan iska dulqaadayna xaq bay u leeyahay muuse isaguna xoog kuma qabsan karo cid kale maadaama isagu ka dacwoonayo in xoog lagu qabsaday xoog lagu haysto is xoreynayo geedad kale aan rabin xornimadiisa iyo isaga tiisa aan dan kale hayn ee tooda wata isaguna ma cadaadin karo haddaad ka cabanaysay cadaadis dowladnimo iyo in la ii dowladeeyey adiguna cid inaa u dowladeysid laga aqbali maayo arrintaas marka waxay arrin runtii fadeexadeeda leh aan laga aamusi karin nimankaas iyo reer awdal waxay u dhimanayaan soomaalinimada weligoodna soomaali bay ahaayeen anigu marka soomaalinimadoodan ku taageerayaa waa gardarro inay garow ku qabsadaan bay ahayd oo sidaa uga sheegaan garow wana aysan la hadli karin dani uguma jirto inay Puntland ku jiraan oo haddana aysan shir ku qabsan karin dani uguma jirto inay Somaliland ku jiraan oo haddana aysan shir ku qabsan karin dantooda waxay ku jirtaa inay istaagaan iyagu maamul goboleed ay leeyihiin nadistan gaarna isu taagaan sidaasna dawladda Soomaaliyeed ku hoos joogaan iyo calankii buluuga ahaa ay ku hoos joogaan oo Soomaaliyeed iyo shanti xidigood Soomaalinimada ay saa isugu hayaan xudunta Soomaali isku haysaana waa sool iyo sanaag iyo cayn that's the fact hadii ay weydo qadiyadan ay wadaan reer Soomaaliland oo ah waa go'ayna anagu ah British Soomaaliland hadii gobolada weydo sanaa kadda way ka go'antahay kulligeed hadii sool iyo cayn ay ka go'do oo ay ciidamadoodu ka baxaan oo ay banaanka istaagaan doodoodii ku dhisnay juqraafiga ma meesha ka baxaysa oo awal baan guuleysateen oo ay naf ka dayeen xub caara aha oo ay naf ka dayeen oo isleen halkaas aad ku go'i kartaan hadda ma khasbi kartid ilaan ku rabin ma ceshan kartid waxa la yiri dunyo kor dunyo ka cararaysa la ceshadaay dadka cararay lama ceshado hadda adigu ba aad ka cabanaysin in lagu cadaadiyo hadda dadka aadna cadaadin cadaaladda sanay qof aan ku rabin ma khasbi kartid qisimadii iyo cuqaashii reerko dhan bay ahaayeen wax meesha ku shiray marka ma la khasbayaa reerko dhan
هل نبا كم مكان جامع لي رادو ونمان كا لسعانو هايستا اضاي قوضي ما صدح إيه طبعا اسم با هل اسم كايستان معنى يدو واتكاعد هاي من ربان ضدك شعب كاينا مدوني يان قد يدى قويدة صومالي نمي ربان مركا مصطفى وحي هايد إنو سنمان كا كشيغن جيجيغا كمان حيو إنو كشيغتنا ماهين دقان بينك إيهين ومدى الصوماليين دكتا